warkan waa war degdeg ah oo daqiiqado yar oo kooban ka hor iga soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qof ka mid ah ganacsatada suuqan oo ah halkan daarta weyn ee Zoobe, oo ka mid ah isha dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo quruxda Muqdishoba, in albaabada iskugu dhufan doonaan wixii ka dambeeya salaadda casir. Qof ka mid ah ganacsatada suuqa ayaa ila wadaagay sheeko ku saabsan waxa dhexmaray kooxaha Al-Shabaab iyo ganacsatada daartan ku ganacsato ganacsiyada kala duwan. Halkan waxaa ku yaalla dukaamo, goobo caafimaad oo kala duwan, ilaa iyo dhowr farmashi, ganacsiyo dharka iyo waxyaabo kale. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, salaadda casir wixii ka dambeeyo in albaabada iskugu dhufanna kadib amarro aan caadi ahayn oo maalmahan oo dhan naga soo gaaraya kooxaha Al-Shabaab. Xalay ayuu ahaa go'aankii ugu dambeeyey wax aan qaadanay inaan albaabada iskugu dhufanno. Laba qof oo raga iyo qof dumara oo ka mid a ganacsatada suuqan ayaa weydiiyey sababta ka dambeyso Al-Shabaab in halkan ay u sheegaan in la xero, iyaguna ay qaataan amarka iyo go'aanka kooxdan. Waxay ugu sheegeen qaarkood in ganacsatada iyo kooxda aysan waxba ka dhexeynin, laakiin milkiiliyaasha dhismaha iyo kooxda isfahan waa dhexmaray daraaddeed ayaa sabab u noqonaya, ayay dhaheen, inaan albaabada iskugu dhufanno. Amarkii ugu dambeeyey ee ka soo baxayna waxa uu ahaa handadaadii ugu dambeysay ee xalay naga soo gaartay. Markii ganacsatadu qaarkood iyagu ay kulmeen, ay shireen, qaarkoodna qadka telefoonka ay ku wada hadleen, waxay qaateen go'aanka ah maanta wixii ka dambeeyo in albaabada laiskugu dhufto, halka iyagu ay doorteen intii ay dhib soo gaari lahayd inay albaabada iskugu dhuftaan. Ciidamada iyo laamaha ammaanka dalka goobaha noocan oo kale, markii amarada Al-Shabaab lagu xiray dhowr jeer oo hore suuqa Bakaaraha sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisaba, waxaa dib loogu furay amarka dowladda, kaas oo ka dhaqan galay inkastoo ganacsatadu la sheegay iyagu qudhooda in xiriir hoose la sameeyeen kooxihii markii albaabada iskugu dhuftay ganacsigooda. Laakiin mar kale warka ugu weyn ee haddana soo gali doona baraha bulshada waa warkan oo ah in daartii weyneed ee suuqa Soobe albaabada iskugu dhufan doona daqiiqado yar oo kooban kadib. Waa dareemi kartaan qof ka mid a ganacsatada suuqa Zoobe ku sugan oo ila hadlay inaana la isticmaali karin codkiisa, magaciisa iyo sawirkiisaba sababo ammaan daraaddeed, laakiin muhiimaddu ay tahay inaan warkan idiin soo gaarsiiyo. Laamaha ammaanka dalka ayaa laga warsugi doonaa waxa ay ka sameyn doonaan kadib markii ganacsatadu albaabkan iskugu dhuftaan dhammaantood, ganacsigana ay xiraan. Waayihii dambe kooxaha Al-Shabaab qaybo ka mid a amaradooda way ka hirgeli jiray, laakiin waayahan dambe waxaa socdo kacdoon ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab, kuwaasoo qaarkood hadda ay wadaan qabaa'illo isbahaysanaya ciidamada dowladda oo taageeraya kooxaha qabaa'illada isbahaystay. Dadka falanqeeya siyaasaddan waxay sheegeen wakhtigan inuu noqon doono wakhtigii dabarga'a kooxaha Al-Shabaab. Warkan waxa uu ahaa mid degdeg ah, waan doonayay inaan kula wadaago oo keliya waxa ka cusub deegaanka aad joogtid haddii aad ku nooshahay Muqdisho. Mahadsanideen.